guddidii dhinaca ka rarnayd ee ka timi magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kala kulantay madax dhaqameedka Soomaaliland qodobo aanay filayn. Dadaalle isdaba joog ah oo ay ku bixinayeen inay madaxda ugu sareysa waddanka la kulmaan ayaa dhicisoobay oo suurtagal waayay. Kulanka garsoorka aanay dhexda ka ahayn oo caalamku soo farageliyay halkee ayuu ka dhici doonaa. محايا هايين سادح دا دابادود اي اي افافهان ميسكا وغوصارين سالادين تا سومالي لان انتان هادل كوفرمين كواسي وغرشيه سياسة ديد اي سومالي لان او يما دين سوگي بكبي وربحين تينن ها اي اي نكوفل غينين مصدر محمود علي اوغاس قد دا او هقامين اي اي قلودين كا كي هاي شاقين اه انان اي سياسة دو يما سومالي لان ايا وحا اي كلاكول مين قضبو آن اي فيلين قد دا مدح دقاميت كا آه اي سومالي لانو حلسار تايحي سادة مقالة دا الله سعانو دين اي حاليان وحانا كو كا آها مدني مدى دولحاني دي يو دا كيركا مدح بناني دا كمورية دا سومالي لان انان اي كهد لكارين قد داني افيفتانو آهايد مدكو آداك سيدا او كالينا سوغي بقبين اي ساح رچادي اي كو ديگا اي ديدال كا كو بيحين اي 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 آهايد ان مقالة دا الله سعانو دي حارون تا قبل كسول سومالي لان غار كان نغطو ayaa waxa soo gabagabeeyay qodobka ay hor dhigeen salaadiyinta iyo waxgaradka Soomaaliland ee arintani u xilsaarna qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa ka hadalka ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ku sugnaanshaha gobolka Sool iyadoo fariisimadiisa uu ku leeyahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan ba gobolkanina uu ku sii sugnaan doono labadan qodob ee la hor dhigay marka aynu ka dheegannana waxa ay u muuqataa gudida salaadiyinta ah inay ka hor ka wareegaysay odayaasha magaalada Muqdisho ka yimid kuwaasi oo ay ka basii hor dhaceen siyaasadda iyo qorshihii ay halkani u yimaadeen una sheegeen in aanu suurtagal sinaba u ahayn Soomaaliland ayaa gudidan dhinaca ka raran ee siyaasiyintu ay dabada ka riixayaan waxa ay miiska u saartay inay wax kalsooni siin waxana uu ahaa qodobka saddexaad ee la hor dhigay iyagoo u sababeeyay sida ay kalsoonida Soomaaliland uga la noqotay gudidatan talaabooyinkii ay ka qaadeen magaalada Laascaanood iyo sida oo kale imaatinkii iyagoo aan ogolaansho u haysan ayaana qodobka koobaad ka ah dhammaanbana waxa suurtageli waayay qorshihii ay gudidani u yimaadeen Soomaaliland ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Hargeysa inta ugu yar uguna fudud ee uga suurta gashayna waxa ay ahayd diyaaradii calanka Soomaaliya lagu soo dhajiyay ee soo fariisatay airportka magaalada Hargeysa dhinaca kale wada hadalsiinta Soomaaliland iyo bariga Sool oo si weyn ay ugu dadaalayaan midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxa la filayaa inuu ka dhaco wada hadalkoodu magaalada Addis Ababa ama waddanka Djibouti halkaasii oo ay isugu tagi doonaan halkaasii oo ay iman doonaan xulufada bariga Sool tabashadoodana lagu dhageysan doono miiska wada hadalka in badan oo ay ka warwareegayeen inay Soomaaliland kala hadlaan tabashadooda sida oo kalena miiska wada hadalka la isugu yimaado taasi oo ay uga gol lahaayeen inay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sii dheeraato sida oo kalena Soomaaliland ay wax badan ku weydo ayaase iminka waxay ogaadeen in aanay wax isbedeli ka dhicin geyiga Soomaaliland wax walibana ay sidoodii yihiin taasina waxay soo dedejisay dhagajalaqsanaanta wada hadallada iyo in miiska la isugu sheegto wixii la kala tabanayo wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed